xul saaran yahay shuruucda iyo dawladnimada dalka in uu ilaaliyo waana hay'adda ugu sareysa ee dalka waxay ahayd maanta inay dhamaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan waa ka xunnahay bulshadana waa ugu cudur daaranaynaa in ay soo laalaabatay koorom la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo arrintaasna sababo badan ay leedahay xildhibaanada oo wuxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan sa ogsoontihiin muxuu ahaa waxay u arkayeen xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano waxaa habooneed marka in ay ugu horeynba guddoonka uu fikiro ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ma aha inay runtii ay isku milmaan ma aha sida waayahan dambe jirtay marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan oo dareenkaas way ka jawaabi karaan halkay uga jawaabi lahaayeen waa halkan xildhibaanada keliya ma aha macal bulshada soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas xildhibaanadana bulshaday matalaan waana sax oo way jirtaa arrintaas laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen laakiin waxaa jira in xitaa madaxdii safaro kala duwan u kala baxeen isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ka dhigteen xildhibaano marka taas saameynteeda ayay leedahay tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magac ilaahay ku dhaarteen waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan waxayse uga jawaabayaan waa sharci wadda sharci inay uga jawaabayaan haddii ilaahay ka raalli noqdo.